kadib guushii ay gaareen ciyaartoyda xulka Jubaland ayaa waxaa dhamaanba deegaanada Jubaland isqabsaday dabaaldegyo ballaaran oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubaland ku muujinayeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha ciyaaraha gobolada dalka ee markii 9aad ay hanteen xulka kubadda cagta Jubaland magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay isla markaana muujiyay shucuurtooda farxadeed ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo Dhoobley Afmadow Garbahaare Baardheere balad xaawiye Doolow waxaana dhamaan dadweynuhu ay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha xulka kubadda cagta ee Jubaland dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo kuwaas oo ku dhawaaqayay hal ku dhigyo ay ku muujinayeen farxadda guusha xulka kubadda cagta Jubaland mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubaland ayaa dadweynaha kala qayb qaadanaya farxadda guusha ay gaareen xulka kubadda cagta Jubaland waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha xulka kubadda cagta Jubaland oo ka hadlaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha ay markii 9aad gaareen xulka kubadda cagta ee Jubaland waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha gaar ahaan kabtanka odheliye kabtan yunis oo dhaliyay gool qiimo badan oo sharaf badan taas kaa ku qaaday waa faraxsanahay Jubaland guul ayaan leeyahay maasaasanahay maasha allah Puntland dhulkaan ku jiidnay ciyaar wanaagsan baan la ciyaarnay ciyaartuna hal iyo barbay ku dhamaatay Puntland waxaan leenahay ismaani waa nala joogtaana iska seexda hurda gala waxba nala dabaaldegina dabaaldegiinu ma baahni madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubaland Sultan Cabdiqaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere oo dhankiisa ka qayb qaadanayay damaashaadka dadweynuhu ku muujinayeen farxadda guusha 9aad ee u soo hoyatay xulka kubadda cagta Jubaland ayaa waxa uu hambalyeeyay ciyaartoyda Jubaland isagoo sheegay in ay Jubaland sharaf u tahay guusha ciyaaraha gobolada dalka ee ay gaartay Jubaland Jubaland ayaa markii 9aad u dabaaldegayso hanashada guusha kubadda cagta ee gobolada dalka iyadoo dadweynaha ku dhaqan deegaanada Jubaland ay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha kubadda cagta ee markii 9aad u soo hoyatay reer Jubaland Sabr Abdulqadir Rusmi Sabr Horsti Telefishinka Somali Cable Kismaayo